afayaan ka ciidanka booliska Soomaaliland gaashan la sare Faisal Xiis Cilmi ayaa waxa uu ka hadlay dil loo geystay gabadh lagu magacaabo jiray Rabiir Xariis iyo Janaa ka waraabiya Nasteexa Ismaaciil Aadan taas oo dil lagu geystay gudaha magaalada Hargeysa afayaanka ayaa waxa uu si faahfaahsan uga warbixiyay dilkaasi isagoo sheegay in ciidanka booliska Soomaaliland baaritaan ku wadaan falkaasi taariikhdu markay ahayd 4/11/2019 goorta saacadda ahayd 11:00 gacan ku dhigle Nuux Axmed Ismaaciil oo loo yaqaan Nuux Cadaani wuxuu tagay guri uu leeyahay Mustafa Xasan Kafaadi waqtigaas guriga uu ka maqnaa hase yeeshee waxaad joogtay marxumada loola jiray Allah naxariistee Nasteexo Ismaaciil Aadan ina xabiib Xasan shan la tijir ah gabadhaasi ayuu guriga ku garaacay way ka furtay kadib la gacan ku dhiglo markii qolkeedii gashay ayuu faashkii uu sitay wuxuu ku dhuftay laba jeer kaga dhuftay qadaadka dhulka ay ku dhacday gabadhaasi isla goobtii ku dhawatay Allahu naxariisto wuu ka soo baxay guriga jeeliisu ka soo baxay wuxuu tagay guri isagoo uu ilaaliyo oo ku yaala xaafadda Koljano oo ay leedahay gabadhaasi calami leeyahay gacan ku dhigluhu wuxuu gabadhaasi ku dilay hinaasi maadaama ay ka dhexaysay jacayl uu ka dhexay labada marxumada isaga wuxuu taleefankii iga qaban weyday mashquul bay ka dhigtay buuri taasi awgeed ayuu guriga u yimid oo uu ku garaacay oo uu faashkii la qaadka daba kaga dhuftay laba jeer Allahu naxariiste markuu falkaasi dhacay ciidanka booliisku howlgal aad iyo aad u ballaaran bay sameeyeen waxay tageen goobtii u deganaa gacan ku dhigluhu waxay ka soo saareen faashkii wax ku dilay iyo tooriyo kale u haystay garakiisii oo dhiigle waxaa keenay xarunta CID-da waxaa lagu sameeyay baaris aad iyo aad u qoto dheer leh markay booliisku baareen faashkii oo dhiigle markay arkeen garakiisii oo dhiigle gacan ku dhiigle aad baa loo weydiiyey waxaan u qirtay isla markiiba in uu isagu dilay gabadhaasi isagoo miirkiisa iimaankiisa qaba oo aan cidda khasbin waxaan maxkamadda horteeda ka bixiyay qiraal soo qabaartay CID halka ka qaabta si uu rakaca ayaa gabadhaasi jiray Allahu naxariistee gacan ku dhiglaha kiiskiisa waxaa loo gudbin doonaa hadii la yiraahdo maxkamadda iyo xeelaynta awoodda u leh qaadista bigaasi Faisal Xiis Cilmi afayaanka ciidanka booliska Soomaaliland ayaa waxa uu geystay kale waxba kama jiraan ku tilmaamay bogag been abuura oo lagu sameeyay ciidanka booliska Soomaaliland kuwaas oo bulshada warqalda lagu gaarsiin jiray bulshada waxaan u sheegaynaa in ay ku hadlaan maaha barbaqaanada ina fidiyaan ilaahay wax aan jirin sheegan maaha wax intay wax aan jirin sheegan ay bariyay bulshada ku faafiyeen waxyaabo barbaqaanada ah oo eebeen ah oo ah been aan sirreynato lahayn waxa weeye booliska in laga warsigo intay wax baarayaan laakiin booliska aan baalista dhamaystirin in ay barbaqaanada iska fidiyaan waxa soo kale waa dambi waxa loo dul qaadan kara maaha cidii dambe lagu qabtay la waa lagu qaadaya waxaana dadweynaha uga digaynaa inay waxyaabaha noocaas oo kale ka digtoonaadaan tan labaad baryahan waxa baraha bulshada kusoo noqnoqonaya beej xaraan ah oo aanay ciidanka booliisku lahayn beejkaas oo lasoo dhigayo waxyaaba laga iqsoodo oo aanay ciidanka booliisku sameynayn dadweynaha ku qorin waxa leenahay war beejkaas waxbaa ku qorin waa been annagana ma qusayo shaqo kuma lihin beejka saxda ah ee ciidanka booliisku leeyahay waxa weeye waa beesha uu ku qoran yahay ciidanka booliiska jacsala ay tigta badan saaran tahay kaasaa sax ah oo ay ciidanka booliisku shaqeeyaan ciddii waxa aragta ama doonaysa inay wax soo qorto beesha ku soo qorto laakiin waxaan dadweynaha reer Soomaaliland ee aan jecelahay ee booliiska sida wanaagsan ula shaqeeya ee booliiska wixii dhacay uu soo sheegaa waxaan leenahay war ka fogaada beesha kale ee had iyo jeer soo qoraya waxaan jirin Xamse Dalxa wararka telefishinka madaxa banaan Star TV.